xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda ay ku shaqaynayaan sanadda 2013-ka. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black. Kulankani ay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho uu shirgudoomiyay ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid ayaa waxa ay kaga doodeen qodobo fara badan oo ay goluhu isku raaceen meelna mariyeen qodobada oo ay ka mid ahaayeen miisaaniyadda ay ku shaqaynayaan sanadda 2013-ka. Kulanka kolkii uu soo gabagaboobay ayaa ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid oo ay garbihiisa taagnaayeen xubno ka mid ah golihiisa wasiirada waxa uu faahfaahiyey qodobada ugu muhiimsanaa ay ansixiyeen iskuna raaceen. Ugu horeyn, ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sharaxay waxyaabihii u qabsoomay xukuumaddiisa isagoo intaa kadibna ka hadlay arrimaha miisaaniyadda. ميزانيته ما تكون رئيسية هي واحد من الدخل للحدود واحد من كبر هي يعني كم مليون هنا من بلدك وطن حلو اسمه الله يبان عليه بل تكون رئيسية واحد من الدخل بشر انه يعني مامور دوما او تيرا موصلين هيا. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay ciidamada Soomaaliyeed iyo waxqabadkooda isagoona sheegay inay kol dhow sameynayaan xerooyin loogu talagalay ciidamada Soomaaliyeed in lagu xareeyo. Waxyaabaha aynu baasgaraynay waxaa ka mid ah oo muhiimka waxaana sii daraa inaan iranno ciidamadeena baxa badan gudaarka aragtinta xerooyin ma kayna wadiyada ka noqota ayay noqota qofka askariga oo mudaafada askara ay qori bisha magaalo la aada marka dagaal ka dhacaan waa soo waxaysa waa la yimaada doonku la yimaada si maraag waxaanu baas garaynay ilaahay in noo geli doono saddex diif kalaba oo ugu horreysa 1900 kadib oo ciidamada Soomaaliya ay yeeshaan waanu ogolaanay lacag sheegis waanu diyaarinaynaa ayna waanu ayna saddex bilood muddo ka yar haddii allaymo saddex raas karo oo waaweyn oo ciidan waxay noqon doonaan waxtar waa u dhaqmi doonaan waxay xoojin doontaa ammaanka waxay siin doontaa ciidamadeena xufmada ay mudan yihiin markay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleyman oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in miisaaniyaddani ay tahay mid aad u wanaagsan ayna rajaynayaan inay wax badan ka qabanayso dhaqaalaha dalka. Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo iyana ka hadashay qodobada ay xukuumadda ku shirtay oo ay ka mid ahaayeen soo celinta hantida Soomaaliyeed ee ku maqan dalkii dibaddiisa oo ay ballan qaaday inay dadaal u galayso sidii dib loogu soo celin lahaa gacanta umadda Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.